ku kacsan tahay uu arkaya inay ciidankii guuxu ka jiro marka si dadka loo jeediyo iyo ciidanka loo jeediyo waa in cadow la abuuraa cadow aanan jirin la abuuraa cadowgu maanta wuu helay oo Soomaaliland ayaan cadowga u abuurayaana ummadda jabuuti uga dhigaya cadow uu leeyahay muxuu ahaa halkaa baa nalagaga soo duulaya falka la samayn doonana waa falka meel waa ka dadku wax waa cod la duubayo waa loo joogi doonaa wuxuu abaabulaya inka dad garisan ku ururiyay yidhahda meel gestiir yidhahda oo xuduudda Soomaaliland iyo u dhexaysa Itoobiya jabuuti buu dadku ururiyay dadkaasi yaa la abaabuli doonaa waxay galayaan gudaha waxay soo weerar ku soo qaadi doonaan jabuuti waxaa laga dhigayaa inay Soomaaliland weerar ku soo qaaday yaa laga dhigayaa halkaasna fursad buu doonay buu helay uu ku dhaqaajisanayay mashaariicdiisa ciidan argagixisaan la soo weerartay ninka السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ونكسم دور ديال ملك استوى دورين انغلاس عطان وهبي نمو سنين بشا جولاي نيسيق لسغال يلواتان سنة دلمدة كوني أفري لاتنكا قضبات برامج كينا كوما قلدون تارنا وحا كميدا دورد جبوتي وشرقول كي وغلا يبكو بدنا سومال لانو ديار نيسا يدو لو قيب يمركا سلامها مانك ودنكا جبوتي إن هاليس أمنية كجرتو قدها ودنكا سي جبوتي warqad soo baxday oo markaasii loo qaybiyay lamaha amniga ee waddankaasi Djibouti ayaa soo gaadhay saxaafadda nuqul kamida warqadan oo soo dustay ayaa markaasii waxaa loogu sheegay lamaha amniga ee waddanka Djibouti inay u diyaar garoobaan gudahan xaalad amni oo dalka Djibouti uu gali karayo iyadoo la tilmaamay markaasii in magaalada Djibouti ee caasimadda dalkaasi Djibouti laga sameynayo baaritaan kala duwan oo xaafadaha qaar markaasii ay dawladda dalkaasi Djibouti xilligan ka bilowdayba haddaba waxaa siraha kala duwan markaasii ee dawladda Djibouti isticmaalayso warqadan iyo waliba arrimo kale oo banaanka soo dhigay qaar ka mid ah mucaaradka dalka Djibouti gaar ahaan madaxweynaha waddankaasi Djibouti oo sheegay in shirqoolkii uu weynaa xilligan la diyaarinayo lamaamanka waddanka Djibouti qayb badan oo ka mid ah markaasii kuma qanacsana xukunka dheeraaday ee madaxweynaha dalkaasi Djibouti Ismaaciil Omar Geele waxaana looga markaasii saraakiil iyo waliba ciidamada qayb ka mid ah inay xabsiga ugu jiraan Ismaaciil Omar Geele isla markaana uu halkaasii ku hor joogo oo uu ku cabulinayo isla markaana uu diiday inay gudahan ba ay raaq military sameeyaan hadaba haatan warqadan oo soo baxday ayaa waxaa gudahan ba ay u muuqataa inay wax walba banaanka soo dhigtay shirqool weyn ayaana xilliga Soomaaliland markaasii loogu diyaarinayaa gudaha dalkaasi Djibouti shirqoolkan ayaa neegi doonaa iyo sidoo kale qaabka uu noqonayo iyo qaab la yaab leh oo markaasii dawladda Djibouti ay rabto xilligan inay Soomaaliland u majaxaabiso iyo maamulka Puntland oo sheegay inuu gacanta ku dhigay raggii markaasii dilay macallin ka soo jeeda Borama ama gobolka Awdal halkaasii oo markaasii ay ku dileen waa Puntland ee kooxo hubaysan waxay sheegay markaasii inay gacanta ku soo dhigeen maamulka Puntland cidii dilkaasi geysatay iyo sidoo kale dawladda federaalka ee Soomaaliya oo maxkamadeysay markaasii agaasimo ka mid ah dawladda federaalka ee Soomaaliya oo la sheegay markaasii inuu lacago iyo kharashaad iyo waliba gudahan fogaayn kalaba ugu sameeyay kooxaha argagixisada ee ay dawladdu la dagaalamayso hadaba waxa markaasi tan la yaabay ku noqotay gudahanba shacabka Soomaaliyeed inkasta oo in badan oo kamid ah dawladda Soomaaliya lagu eedeenayo inay jiraan agaasimayaal xitaa lagu eedeenayo wasiirro inay jireen inkastoo laga yaabo xilligan aanay jirin haddana inay soo mareen markaasi wasiirro la shaqeynaya kooxaasi iyo jarraalo iyo sidoo kale taliyaal ciidan oo amniga waddanka lagu aaminay balse markaasi uu fududeynayo kooxaha argagixisada ah inay marka tallaabooyin noocan oo kale ah ay qaadaan hadaba waxaan eegi doonaa gudahanba agaasimahan iyo sidoo kale baaritaanada kala duwan ee dawladda Soomaaliya adeegsanayso oo ay u isticmaalayso marka in ay soo saarto kooxaha noocan oo kale ah markaasi dadka mas-uuliyiinta ee noocan oo kale ah oo baaritaanada ay kala qayb qaadanayaan qaar ka mid ah wadamada caalamka iyo xisadda u dhaxaysa wadamada Ruushka iyo Mareykanka oo gudahanba xarkaha goosatay waxaana khatar weyn ay ku jirtaa markaasi dunidu xilligan iyadoo la dareemayo markaasi in wadamada Ruushka iyo Mareykanku ay haatan u muuqdaan inay qarka u saaran yihiin inay dagaalamaan labadan wadan ee ku hubaysan hubka halista badan ee Kuuriyeerka ayaa isdhaafsanaya gudahanba fariimo aad u adag iyo sidoo kale Ruushka oo markaasi daandaansi cad ka wada meelo ka mid ah markaasi meelaha u dhow waddankaasi Mareykanka oo xuduud dalka Mareykanka ayaa la sheegay markaasi inay gaareen diyaaradaha markaasi uu leeyahay waddankaasi Ruushku taasoo Mareykanka aad ugu cadhooday haddaba waxaan eegi doonaa gudahan halista dunida ku soo foolay saacadihii ugu dambeeyay qaar ka mid ah warbaahinta caalamku ay ka hadlayeen qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaa barnaamij ku maqli doontaan saaxiibayaal soo dhawaada aan ku bilownay waxa gudahanba markaasii halis weyn xilligan ku jirtay Soomaaliland iyadoo qorshe ballaaran oo halis badan lagu diyaarinayo gudaha waddankaasi Djibouti dawladda Djibouti oo hoggaaminaya Ismaaciil Omar Geele ayaa waxay diyaarinaysaa shirqool ka dhana Soomaaliland sida ay soo bandhigeen qaybo ka mid ah markaasii mucaaradka waddanka Djibouti sidoo kale sida ku qornayd warqad loo qaybiyay
ama loo diray markaas laamaha amaanka ee waddanka Jabuuti oo la sheegay in dowladda Jabuuti ay ka cabsi qabto ama ay bilowdeenba shirqoolo waaweyn oo gudaha Soomaaliland lagu diyaarinayo, isla markaana kooxo argagixisada laga cabsi qabo inay dalkaasi Jabuuti soo weeraraan iyagoo soo dhex maraya Soomaaliland. Haddaba mucaaradka waddanka Jabuuti ayaa bannaan ka soo dhigay shirqoolka madaxweyne Ismaaciil Omar Geele uu diyaarinayo, waxaana ay sheegeen in Ismaaciil Omar Geele uu diyaarinayo in markaasi dad uu haatanba diyaariyey dad markaasi gudaha Soomaaliland gelaya oo halkaasi markaa kasoo tuuriyanaya waddanka Jabuuti weerara ay soo qaadayaan, waxaana ay markaasi madaafiici arrimahaasi kusoo tuurayaan gudaha waddanka Jabuuti. Sidoo kale waxaa gudaha dalka Jabuuti laga ogolayaa weeraro markaasi qaraxyo ama wax noocaasi oo kale inay dalka Jabuuti markaasi ka dhacaan, kadibna uu Ismaaciil Omar Geele ku eedeeyo ama uu markaasi u dhigo caalamkana uu u sheego in dalka Jabuuti lagu soo duulay dhanka markaas Soomaaliland laga soo weeraray, isla markaana gobollada Awdal iyo sidoo kale Salal laga soo weeraray, halkaasina uu doonayo inuu markaasi weerar ku qado saldhigyada ciidamada markaasi Maraykanka iyo reer galbeedka intooda badan oo ku yaala dalkaasi Jabuutina heegan culus markaasi la geliyo oo ay kala qayb qaataan amniga waddankaasi Jabuuti. Waxaan taasi markaa ay keenaysaa in gudahaanba Soomaaliland ciidamo ajaanib ah iyo ciidamo kale markaasi ay gudaha usoo galaan, sidoo kalena ay Soomaaliland noqoto meel halis ah. Waa siduu la doonayay markaa Ismaaciil Omar Geele ama uu doonayay inuu hadalka u dhigay. Haddaba qaar ka mid ah mucaaradka waddanka Jabuuti waxay sheegeen in qorshahan uu yahay qorshe ballaaran oo madaxweyne Ismaaciil Omar Geele uu diyaariyey, waa sida iyagu hadalka u dhigeen, waxaana ay sheegeen in Soomaaliland loo baahan yahay in arrimahaasi markaa ay ka feejignaato. Haatanna dadka reer Jabuuti iyo weliba madaxda la shaqeynaysa iyo saraakiisha ciidanka qeybo badan oo ka mid ah in Ismaaciil Omar Geele aynan ku raacsanayn tallaabooyinka uu qaadayo waxyaabaha markaasi uu diyaarinayo iyo xukunka daba dheeraaday ee Ismaaciil Omar Geele ee muddada dheer markaasi qaatay. Arrimahaasi kala duwan ayay ku qanacsanayn markaasi guud ahaanba madaxda iyo mas-uuliyiinta dalkaasi Jabuuti, taas ayaa keenaysa markaasi in la fashiliyo shirqoolada kala duwan iyo guud ahaanba dabinada uu u dhigayo Soomaaliland iyo cid walba markaasi uu xilligan kasoo horjeedo. Waxaa markaasi la tilmaamay in xilliganba uu diyaarinayo Ismaaciil Omar Geele dad arrimahaasi kala shaqeeya oo Soomaaliland markaasi gudaheeda soo gala, gobollada Awdal iyo Salal markaasi soo gala. Qorshahan waxay ka wada shaqeynayaan markaasi maamulkii lagu magacaabi jiray Awdal State oo iyagu markaasi wari dibad wareega, waxaana uu rabaa markaasi inay la diyaariyaan qorshahaasi. Qorshahan waxaa la tilmaamay markaasi inuu ka fashilmay mar oo uu dib u dhigay kadib markii Soomaaliland ay ka warheshay warkaasi oo kooxihii jabhadaha ee gudaha dalka Jabuuti kasoo hadlayay. Markii ay hadlayeenba waxaa la doonayay in qorshahaasi ay ku dhaqaaqaan, balse waa uu fashilmay, dib ayaana loo dhigay kadib markii Soomaaliland ay ka warheshay oo ay markaa caalamka gaarsiisay, waxaana looga digay mar kale in Soomaaliland markaasi ay haatanna saxaafadda iyo dunidaba ay la hadasho, ayna u sheegtay markaasi shirqoolada lagu diyaarinayo waddankaasi Jabuuti uu diyaarinayo Ismaaciil Omar Geele. Isku soo wadaba, haddaba waxaa la tilmaamay in Soomaaliland ay muddo dheer deyr u ahayd waddankaasi Jabuuti oo kooxaha argagixisada ah iyo khawaarista iyo cid walba oo isku dayaysa inay gaadho markaasi shacabka waddanka Jabuuti inay waxyeeleeyaan inay Soomaaliland ay markaasi uga ahayd deyr iyo gaashaan. Ismaaciil Omar Geelena ah uu markaasi isagu keliya ay u muuqato xukunkiisa iyo sida uu ku ilaashan lahaa, balse shacabkaasi Jabuuti markaa uusan isagu naf u haynin. Isku soo wadaba, haddaba waxa ay warar ku tilmaamayaan ama ay soo bandhigeen mucaaradka waddanka Jabuuti in halistaas ay kusoo foolleedahay Soomaaliland. Soomaaliland xilligan doorashooyin ay kusoo foolleeyihiin mashquul badanna uu ka jiro, xukuumaddiina ay mashquulsan tahay, Soomaaliland gudaheedana ay isku mashquulsan yihiin, isla markaana aan indha dheeraada loo yeelan karin waxa markaasi kaga soconaya dhinacyada Soomaaliland. Labada dhinacba Soomaaliland waxaa xilligan ka jira markaasi halis aada u weyn oo laga yaabo inayna ku baraarugsanayn. Dhinac waa Soomaaliya oo markaasi laga cabsi qabo in ay iyaguna soo maleegayaan midkaasi aan ka yareen uu Ismaaciil maleegayo, dhinaca kalena waa Ismaaciil Omar Geele oo isaguna halistan haatan soo baxday maleegayaba. Arrimahaas oo dhan ayaa Soomaaliland kusoo fool leh, lagumana baraarugsana oo xukuumadda Soomaaliland kuma baraarugsana, ayay soo bandhigeen mucaaradka waddankaasi Jabuuti. Guud ahaan, mucaaradka dalka Jabuuti haatan fursad ayay haystaan ay Soomaaliland kula heshiin karayaan haddii xukuumad cusub markaasi ay timaado iyo haddii madaxweyne Biixi uu soo laabtaba. Waxaan la tilmaamay markaasi inuu haatan ka dhimanayo Ismaaciil Omar Geele inuu dib u soo noqdo madaxweyne markaasi Muuse Biixi Cabdi. Waa tahay dhinaca kale, haddii aan eegno maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen macalinkii dadkii dilay markaasi macalinkii lagu dilay magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, halkaasi oo macalin ka imaaday markaa magaalada Burma
lagu dilay macalinkan oo la tiraahday markaasi inuu u soo safray intaasoo kilomitir si uu markaasi bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan magaalada Galkacyo uu wax u baro ayaa halkaasi lagu toogtay oo markaasi ay ku dileen kooxo arxanlaawayaal ah. Puntland ayaa sheegtay markaasi inay gacanta ku soo dhigtay kooxahaasi oo ay markaa ama shaqsigii markaa dilkaasi geystay. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto wataniya kulanti dambe nabadgelyo.